waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka annaga dad badan oo culimada kamida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan waxay dhahaan waa naaqisatul aqli wa diin aqliga iyo diinta nuqsaan ka yihiin xadiisyo wada falsa ah oo meel ay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo baxaan laakiin waa u jeednaa Jarmalka markii saddexaad ay xukumaysaa ama markii afraad سائلكم حليه شيخ سائلكم حليه وحال شيران مالمها سوشيال ميديا إنه كجرو سياسي صوماليات وبيننا يحديث كوران هيا ناقصات عقل ودين شيخ حديث كاسس حديثا كوران يوحى لقوه ناقصات عقل ودين وارنكي وياهن social media ninkan hadalka soo galiyay siyaasiga yiraahdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur culimo badan way radiyeen culimada muslimiinta kamida radigoodana waad ka helaysaan muxuu ahay media dhexdiisa laakiin si gaaban hadaan uga jawaabo xadiidka horta Bukhari iyo Muslim baa wariyay cid isaga ka horeysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto asaguna waa siyaasiyo xadiid ma yaqaano xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah oo xadiiska ama u daciifin karo ama u saxiixin karo maxay yeelay xadiid Bukhari iyo Muslim ku yaalo culimadii ugu horeysay wax daciifiye aysan jirin kumuusan dhiiradeen hadduu cilmi xadiid wax ka garanayo waa mid labaade xadiidka macnihiisana muusan fahmin waxay leeyahay xadiidka nabigu markuu fasiray sallallahu alayhi wasallam aayad quraan ku fasiray oo salka u saaray oo aayadda quraanka fi suurati al-baqara ku jirta aayatul mudaayana ku jirta buu nabigu ku tafsiiriyay sallallahu alayhi wasallam oo masaladu ay tahay dumarka waxa laba la isu daba dhigay inay mid haday halmaanto ta kala xusuusiso xuquuqdii baa la ilaalinayaa xuquuqdii yaa la ilaalinayaa mid labaad way xadiidka muusan fahmin oo wuxuusan u fahmin ama intuu fahmay buu kas iska yeelyeel ayuu uga tilaabsaday xadiidku wuxuu ka hadlayaa wax la yiraahdo ishhaad ee kama hadlayo shahaado kama hadlayo waxaan u jeedaa aayaddu waxay ka hadlaysaa nabigu xadiidka u celiyay ishhaad buu ka hadlaysaa shahaado kama hadlo waxa kala duwan marxaati furka maxkamadda horteeda ah iyo xuquuq ay dadku ruuxu doonayo inuu yaani wax way tawfiiqiyo xuquuqda iyada ah inuu marxaati u sameeyo oo xuquuqdii inayna lumin marxaatiga loo sameeyo iyo waxa kala duwan maxkamadda horteeda marxaatiga la furayo uu kala duwan yahay xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaan waa mas'alatul ishhaad ee shahaadada maxkamadda ma ah waa qodob kale isla xadiidka laftiisa nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku cadeeyay dumarka markuu yiri naaqisaatu aqlin wa diin waxay yiraahdeen naqsiga aqliga naga ku jira muxuu yahay wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam soo aayadii quraanka ahayd soo ilaahay laba iskuma lamaanin say isu xusuusiyaan markay ta kala halmaanto waa halmaan baa laga hadlayaa naqsaanta diintanadu maxay tahay bay weydiiyeen wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam soo raggu markay cibaadaysanayaan ayagu salaad iyo soonka kama tagaan waa markay caadadu ku dhacdo taana waa naqsaanta diinta ma aha waajib ay ka tageen oo dambi ku leeyihiin maaha laakiin macna wax weeye raggii muddada way cibaadaysanayaan ayagana cibaadadii way ka fadhiyaan salaadii iyo soonkii cibaadaadkii caadadu diidaysa waa mid saddexaad wax la yaab kale waxay tahay ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u sameeynayaa oo hadalkiisa ku cad in uu dumar helo siyaasadda ku taageera bimaana wax weeye xadiidkaasi ma jiree siyaasadda waad geli kartaane haddaan kursiga qabtana dawladda waan idinka qayb geline taageera waay ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa
axaadiista nebiga loo inkiraa yaa laakiin waxaadan kula yaabin soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta duriddeeda in kuraas laynagaga raadsado shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabi'iyey baa kuraas lagu helo rag baa kuraas ku fuulay maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinaya marka uu xadiiska nebiga durayo sal alla alayh wasalam oo uu inkirayo dhanka kale wuxuu ammaanayaa angela markel buu ammaanayaa angela markel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sala allahu calayh waalihi wasalam culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisay meelahan ka soo urureen wadaadadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen culimmadiina waa ku been abuuranayaa gaal 70 jirana waa ammaanaya waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah qaabkaa in laydinla hadlo oo ninkaa iyo wax la mid ay qaabkaa idinla hadlaan caqligiinniyo garaadkiinnay fududaysi ku tahay isagu wuxuu isleeyahay dumarka wax kaga raadi laakiin caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinnuu ku ciyaarayaa asagiiyo wax la mida markuu ku og yahay ruuxa inaad fahmi karto waxyaalaha qaarkood kugula soo degdegi maayo laakiin dumarkiibu wuxuu geeyey heer lagu ciyaari karo maskaxdooda lagu ciyaari karo been loo sheegi karo diintooda lagu falaadi karo kadibna la dhihi karo idoorta kuraas baan idinka dharjinayaa war waxba kuraas naga dharjinaya diinta nabadgeli sooma baa in la yidhaahdo war kuraastaada ma rabna iyo adduunyadaada toone adarow diinta noo nabadgeli in la yidhaahdo u baahan yahay laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha muslimaadka ee soomaaliyeed ee maanta jooga intaa way ka wacyi roon yihiin way ka caqli roon yihiin way ka diin roon yihiin in diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimmadooda wax laga sheego oo la yidhahdo itaageera kursi baan ku helayaa ma sidaasaan doqomo u nahay ma ilaahay heerkaasaan doqomo nahay maya abadan sidaas daraaddeed isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha wax kursi la siiyana ma aha wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha wax mas'uulana ma aha wax mas'uula ma aha ummadaha uu ka hadlayee gaaladaa dhaqamadooday ilaaliyaan kaljarkooday ilaaliyaan kaniisadooday ilaaliyaan baybalkooday ilaaliyaan waa ummaddan uu ammaanayo waay laakiin waxa weeyaan adigu kaljarna ma lihid diinna ma lihid dhaqan ma lihid ummad baad doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah qur-aanka kariimka baan la yaabay sida uga warramay ninkaasi waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa waxaan la yaabay qur-aanka kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay isagoo diinta garanaya ka dhex baxay wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali اlkalb watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faاnsalakha minha faatbacahu الshayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila اlardi waاtabaca hawaah famahaluhu kamahali اlkalb ey oo kaluu ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay oo sidaa uga dhex baxay diintii
ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay eyga tilmaantiisu maxay tahay haddaad eridana wuu hiraanhirayaa carabku laalaadinaya haddaad iska dayso uu nasan yahayna carabku laalaadinaya waa hiraanhiraya laba gooraba waa hiraanhiraya carabku ariyadu daadinaya ilaahay miisaal xun buu ka bixiyey sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kale ah wacyiga ummadda muslimka ah gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed wacyigoodu waa ka sarreeya maanta in lagu siro in culimada la caayo axaadiista nebiga la inkiro kursina lagaga raadsado intaasi wacyigiinnu waa ka sarreeya waana runtii wax way xaqiraad iyo yasid caqligiinna iyo maskaxdiinna lagu samaynayo waa maalintan muqdisho tagay waxaan la kulmay gabdha iyo dumar badan oo waliba dumarka siyaasadda ku jira ama siyaasadda u ololeeya inay galaan oo Soomaali ah oo hooyooyin maamooyin u badan ayaan la kulanay aniga culimo kale waxaan leeyahay wuxuu ahaa gabdhahaasi waxay raadinayaan waxay leeyihiin xuquuqdii dumarka ee siyaasadda Soomaaliya rabnaa in la siiyo kootadanadii ama qoondadanadii siyaasadda hana la siiyo culimada ay la fadhiisteen waxyaalaha isku raaceen waxa ka mid oo ay leeyihiin annaga wax shariicada iyo diinta ka hor imaanayo marna ma rabno waxay diintu noo ogoshahay baan rabnaa waaba gabdhihii siyaasadda ku jiray kuwii kale iska badaa diintooda iyo dhaqankooda iyo culture-kooda iyo inay ilaashadaan yaa asal ah laakiin waxa weeye in diin xoor iyo diin tuur iyo xadiis inkir iyo diintoo lagu tunto kuraas lagaga raadsado gabdhaha muslimaadka caqligaasi waa horu ahaa waxaan dhihi lahaa cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan dhihi lahaa tawbad baa kuu furanay tawbadkeen ilaahay u soo noqo tawbadaadana iclaami kana noqo khaladkaad gashay ilaahayna uga tawbadkeen tawbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay laakiin sidaas ummadna ku hogaamin maysid kursina ku heli maysid madaxweynena lagaa dhigan maayo ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici ilaahay u soo noqo wallahu aclam